بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبلها ولا عليه ولا شيء فيه ما يقصه مقطعي وعند السلام يا ميول بيجوكتان. أنا إنك جمع هذا العلنا يا قرب كيني وناقيني يساكن على كوي وسعطان وحايد نكو لرجلنا يا سبسكرايب كي لايك تي على اللوبين مالك ما أنت وحايدي هاي الله بس يا رد أنتو سايا وأكتي مرة بعدين وناقينا كتليا يقرح ديني يساد سو بدشانو نفتيني إيو غير كيني إير إقريني يسو ربحو بدشانا عكا فكرة آن مرة باوصل قلا عادين كذا فكرة مالك ما أنت وحاكا هملينا قوار بالا وجل يوسو على العلسي عرهضا تنت عره عارانتك عره سو دقدقتا أنا قفك إيوينا وعره لها وعركا وحو أهاسي ديجر ويقول قصبي وحاس ديجر مركا عذاب دق معها كل جي دق معها وحي كنت مع دا ستريس ك وحي كنت مع دا جينيتيك هدي وايد وارد كلها أنا وادي يلا نيسا ستريس كنورش عسك عذاب أولي بتبدل نو كجر نو كنت مع دا مركا دا وجل عسا دا مريسو ومرة بدا وجل عسا ما هي دا ومدو بيسا أت مريسو وحي ويسان قنيسا ولو ما لها صدق هذا هدي كسر بحضه مركا دا وجل عسا مريسو ما لها ليكو هريسا دا وجل عسا دي نحدا وحكا صوب حيسا وحكا صوب حيسا مركا وحا في عوح ناتشرال اه او ترتيب ترتيب انا ذي كانوا قوينا ايضا نبا اي لبا حيسو مركا وحا وحا انتو صاحب حيتا هاي ويك اللبا جارا استعمال ايسا انا ذو ترتيب مذوبان ايسا ايضا ناتشرال اه ايضا دبيعي يعني ترتيب مذوبان ايسا الا اي انك بابا دو عرق او ايسا وحا انكالو انتو سنا يا سدح بريا اسمرنا ايسا وحا انا استعمال سبيشلي كان انا استعمال وحا انا مرصد واي وان رب سدح بريا مرصد ايسا وان اكد دونتا وجهينا ايو سو النور سو اقرح بدناو سو بعبع النقضو سو مذوق اي هارا هاي وحا سو اقبع عان سو دلدلو الله دو وفرو تاتك سبيشلي تاتك وجه سليد كله تاتك وجه سليد بدنيا هاي اد وفي عيه ونورا سدح بري وشالنج كلا اذا لقل عيه سدح بري تجابية وجه تجابية تنتن ويقي اللي بچه هلا سمعيه وحا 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 هي عاد صدق دبر وجهه مرتنيته وجهه يقعمها يلوها اسك مرنيسان وحا وا بريسك شيتنا بريسك بضبه اها او بركة اها هل معلقت يعني هل معلقت نبقى كشوايا إذن كان لبا كدغن كرتان صدحا كدغن كرتان فرينشير كاك شن كرتان هل ويك وين كو جرايا وجيغات مرسنايسان وانيغا ووخي اني استعمالاي اون جعلهاي وخيالها كلو دنان كجعلها وبريسك شيدنا او بركا اها تن وخي وي عانيه قللا عانيه بودد اها دوكامدا يالان عانها بودد عانها قللان لو معلقدود صدح معلقدود وحا ترتا كو درسنايس انو لكن waxaan ku darayaa waanihi budada ahaa waa xalaa ku darayaa adiga inta aad ku darso qofku inta uu rabo ku darsado marka waa briski shiidna iyo budadii caanihi budada ahaa aniga isticmaala waxa yaalaha ay inta siyo dhan kana ka jecelahay kana ka isticmaala aad buu wajiga uu ku cadeey uu ku noorinaya say tahay buu ku noorinaya waxaan ku dareynaa saddex macalgadood oo روس واتا صدح مع القدود روس واتا سيت بو كون نورنا يا فريجر كاد كشانيسا ويك بو فريجر كو بجري كرا بنان كان لو برو كو اولي كرا وجيغا قعمها قعمها لغاها هوسي عسك مرنيسين سبيشل واجع لغوات طبان دقيق قدية دوحو كادي غايا نل waaw xaway waxaan la arkin oo la maqlin waay 7 daqiiq gudahood wuxuu ka dhigaaya nal buu ka dhigaaya aniga jacal ana isticmaala anaan idinla jeclaaday gacmihiina lugahiina wajiga qoorta waxaad ku haynaysaa 15 daqiiqo kadib baad aad bii qabo iska dhaqaysaa saddex wiigi saddex jeerna marsatid waa ka bacdina ii soo sheego ila soo socotii aad baan jeclahay ani saasu kuugu marsamaaya kuuguna dhagaaya aad buu fiican ee daldaloolada wajigu ku furaya saliid ku jirto ka saaraya iyo wasaqda ku jirta uu ku cadeynaya saddex bari wax ku soo baxaysa waxa la arag halay la soo socotii waa kaas saasu ku xeynaya nusaac saacad ba isku haynaysa bii qabow ba isaga dhaqaysa waa briski aanahay oo budada ahaa iyo rose water marka kaas waa kaas sad week ba frinjer ka shameysa haddii frinjer haysan loo bari banaa ku ooli kara
marka waa lahay mar walba stresskana iska yareeya stresska mayadiina badiya wixii aan dan kugu jirin iska daaya wixii aan dan kugu jirin kantimaha idin tusinayo waxay tahay basashaas basashii gududneyd basasha soo la socod tintinta agoolkay ka bixisaa way madoobeysaa way badisaa tinta dadka ka daadato tinta ay daadato bay ka yareysaa aada bay basasha u fiican tahay markii waxaa ku jira waxyaalo badanaa basasha ku jira oo korka bini aadanka iyo timahaba u fiicanaa ku jira marka basashaasaa idin tusaayaa waad goynaysiin waa timihii aan usoo aan idin tusaayaa timihii cirada lahaa cira caanoodka timihii lahaa intaa daawo lacag ku qarash garayn lahayd weegii laba jeer haddaad tintaada salka ka mariso oo korka ka mariso tartiib ciradii waxay u noqonaysaa madow waxay u noqonaysaa oo joogto ah intaad daawo iyo sun iska marin lahayd waxaad samaynaysaa caag baa ku shubanaysaa markaa caag ku shubato meel baa dhiganaysaa markaa meel dhigato sidii saliidii baa salka tinta ka marinaysaa salka meelaha ay kaaga taallo salkaad ka marinaysaa waa basashii bahalka ahayd saasaan u jarjaray waan sii jarjaraynaa salkaad ka marinaysaa tinta ku masaajaynaysaa gudaheeda bil gudaheed challenge kale oo idinla sameynayo waayo bil gudaheed ma arkaysaan hadduu ilaahay idmo ma arkaysaan ciro tartiib bay u madoobaanaysaa xoogaa basasha way shiirtaa laakiin shiirkeeda danta aan leenahaa ka weyn wax dhibaato ma laha waad iska dhaqaysaa shaamba iyo doba shaambaa ku dhaqanaysaa marka waa basashii gududneyd biyahaan ka rabnaa marka waa shiidayaa biyahan ka rabnaa marka waa basashii aan halkaa ku shubay waa shiidayaa hadduu ilaahay idmo waa shiidayaa aan ku daray waa taas basashii waa shiidaynaa waa taas markaa shiidna saasay noqotay saasay noqotay walaalahay qaali wiigii laba jeer saasay noqotay waa taas basashii waaye waa miiraynaa marka biyahaan ka rabnaa geedihii lagu miiraayo caagga soo qaadanaysaa waad miiraysaa waasa u miiraysaa waxaa samaysataan wixiina danihiina iyo howlihiina waqtiga isgaarsiiya waqtiga iyo stresska keena caawinaad weydiiya ilmahana caawina dheh ilmaha sida wax loo caawiya bara nimankana caawiya dheh wix qofkii idinkula xiriirana caawiya dheh wax walba idinka ha samaynina barki annaga haddaan dumar nahay wax walba inaan super woman inaan noqono wax walba samaynaa isku daynaa dhibaatadaasna stresskaasna korka u daran yahay korka kore u daran yahay korka guduhu u daran yahay wadnuhu u daran yahay dhiikar iyo wuxuu keena ayaan la garanaynin marka waxaad samaynaysiin walaalahay qaali mar walba waxaad ka fakartaan mar walba waxaa ka fakartaan caafimaadkiina waa kaas biyahaasaan ka rabnaa marka waa biyihii basasha biyahaas basasha aad waxaad ku daraysaa aad buu u fiican yahay coconut waanana waxaa waaye waa dabiici asagoo dabiici qumbuhu dabiici ahaan buu tinta u madoobeeyaa marka korka xitaa habeenkii inta wejiga la marsadaa lagu seexdaa qumbaha marka waxaa samaynaysiin waad ku daraynaa basashiishiyaan ku darsanaynaa waan ku daraynaa wax badan intaa samayso aad isku qasto waxaad ku shubato qasac ku shubato aad frinjeerka gashan kartaa aad marsan kartaa mar allo aad timaha dhaqayso saacad ka hor laba saac ka hor aad ku haynaysaa cirro isma arkaysaan tartiib bay u madoobaanaysaa si dabiiciyay u madoobaanaysaa salka aad ka marinaysaa waad ku masaajaynaysaa laba saacaad ku haynaysaa waa qumbihii iyo basashii aan siinay qumbuhuna waa tintuu madoobeeyaa oo waxaa ku jira waxyaalo timaha madoobeeya oo qurxiya
oo dheereeya oo jajabka ka ilaaliya. Basashuna waa lagu yaqaanaa dadka bidaarta leh bay tinta u soo bixisaa oo waana madoobaysaa. Marka waa laba waxoo dabiiciyan oo aada u fiican, saasa iskugu qasanaysaa. Haddaa saliidii qumbaha oo shubmaysa haysatana waad ku darsanaysaa, laakiin waa inay saliidda qumbaha ahaato, saliid kale ku darimaysaa. Waa kaa tintaad marinaysaa, waad ku masaajaynaysaa meelaha cirada leh. Gaar gabadhii isoo weydiisa laba jeer ugu soo celisay, wiigii laba jeeraa marinaysaan, firijeerkaa gashanaysaan, waa taas. Saliidii oo ta shubmaysa hadaa haysatana waa ku darsanaysaa, tan qumbaha dhalada ku jirtana hadaa haysatana waa marsanaysaa. Waa kaas waa basashii aan shiiday oon miira oon biyaha ku miiray iyo qumbaheedii. Anigu mar walba wanaagiina iyo waxaan ka talinaya quruxdiina in korkana aad ka qurux badnaataan, gudahana aad ka caafimaad badnaataan. Marka aniga waxaan isticmaalo oo aniga fiberkayga ah waan maanta idinla qaybsanayaa bariiskii caanihii budada ahaa iyo rose waterka. Wejigaad marsanaysaan laba jeer saddex jeer wiiggaa marsanaysaan, gacmihiina marinaysaan, lugihiina hoosaa marinaysaan, waxaad noqonaysay nal. ana idinla wadaagayo idinla jeclaaday kantiij dadka cirada leh cirada dadku way kasoo baxdaa. Da kuma xirna, stresskay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay walwalka, hawshaadoo badan bay ku xiran tahay. Marka stresskana iska yareeya, dantiina caafimaadkiina ka fakara. Mayda inaad abarataan waa in maylan oo waxaaga awoodin mayde. Dadka weydii dadku kula jooga inay ku caawiyaan, waqti gooni ah yeelo oo aad naftaada ku dejiso. Stresska waa inaad korka ka saarto. Stresska annagu nagu jira ilaahay baa nagu abuuray, wuxuu noogu abuuray inaan wax ku qabsano oo aan markii wax dhacaan aan wax ku qabsano oon ku kacno. Marka stressku waa dabiiciyan, laakiin waa in markuu ku galo waa inaad korka ka saartaa. Marka saaritaankana waxa waaye qofba marba idiin sharxi doonaa si stresska korka loogu saaro markuu ku galo. Marka taas ay tusinaya maanta walaalahay macaan, garabkiina iyo wanaagiina iyo ducadiinan aad baa ugu mahadcelinayaa. Meeshaad joogtiin allaha idinla mad yeelo nabadeed.